waxay ahayd habeenimo jimco ah wax yar ka hor ayaa la toogtay nin boolis ah hadda ayay afdurteen isaga iyo saaxiibtiis qoriga iyo gaariga ayay ka qaateen ma wax joogto ah oo halkan ka dhaca ha waa joogto waa xaalad baryahan jirtay ayaanda meeshan waa deep slot ku soo dhowow deep slot ayaanda habeenadan oo kale waa kuwa lagu yaqaan kooxaha mutadawiciinta ee wax ilaaliya dadka way ka baqayaan magaalada yaa ku xiga yaa dhimanaya deep slot waxay ku jirtaa gacmaha dembiilayaasha markay ogaadaan cidda halkan ilaalisa bartilmaameed ayay u noqonaysaa mutadawiciintan waa kuwa aad u qalabaysan noloshoodana halis ayay ku jirtaa aad buu u yaraa laba sano ka hor wiilka david alfa isagoo ilaalo ku jira ayaa toogasho lagu dilay firimbi ayay yeeriyeen si ay inta kale ugu wargeliyaan dembiilayaasha nasiib darro qofkii ugu horreeyay ayuu noqday oo gaara meesha gacanta ayuu alfa ka toogtay nasiib darro waa geeriyooday waa aqbalay xaaladdaas balse waa xanuun nolosheeda ayuu saameeyey waxaan ula jeedaa halkan sharci kama jira dilalka ugu badan ee adduunka ayaa ka dhaca koonfur afrika sida laga soo xigtay hay-adda qaramada midoobay tirakoobkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in dhallinyarada madow ee ku nool magaalooyinka sida tan oo kale ay khatar ku jiraan balse dhibaatada dembiyada waxay ka gudubtay khadadka qowmiyadaha ilaa iyo 500 oo xubnood ayaa raadiyaha ku xiriira waxay daboolayaan 11 qaybood haddii uu qaybtaasi dhib ka jiro raadiyaha ayay nagula soo xiriirayaan koox kale oo mutadawiciin ah ayaa bilaabay inay halkan ilaala ka qabtaan dhowr daqiiqadood kadib waxaan bilaabaynaa caawa ilaalo ilaalada waxay maanta noqonaysaa gawaarida waxaa laysku dayayaa in la helo gawaari laga shakiyey iyo wax kasta oo shaki leh waad hubaysan tahay soo maahan meel rasaas ka dhacayso torrey kuma tegi karto diyaar miyaad u tahay inaad qori ku dagaalanto kama labalabeynayo inaan ilaaliyo reerkayga waa intaas haddii aan inaan dagaalanay dhaawaco dib ugama degayo miisaaniyadda booliska ayaa labalaabantay 20 sano gudahooda sida dhaqaalaha u xumaadayna shaqo la'aanta ayaa korortay dadka waxay diyaar u yihiin inay wax walba sameeyaan si ay u noolaadaan afhayeenka booliska ee dalka south africa ayaa b b c da la hadashay waxayna nagu tirisaday inkastoo aan qaranayna in aan la aqbali karin xeerarka dembiyada qaybo ka mid ah dalka haddana waxaa la sameeyey faragelin booliska oo xoogan